wasaaradda shaqo gelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ee Soomaaliland ee gobolka Togdheer ayaa magaalada Burco ku qabatay xuska maalinta haweenka adduunka ee 8 Maarj. Xuska maalintan ayaa sanadkan halku dhig looga dhigay. Maalgelinta dumarku waa horumarka bulshada. Munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka qayb galay maamulka gobolka Togdheer, isuduwayaal, mas'uuliyiin ka socday hay'adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah. Ugu horreyn munaasabadaasi waxaa ka hadlay isuduwaha wasaaradda shaqo gelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ee gobolka Togdheer عبد الله عيسى هيبة يمسولين كسعودي هاي ده هيود الشقين تليين وسارد الشقين تيار ما برشدة يهوين وحنا كورها من مهي مدة يهوين كوليين برشدة muhiimadda ay maanta leedahay adduunka oo dhan waa laga dareemaa innaga ku dhownaa inaynu dareemnaa wax laga hadlaa xuquuqaha dumarku leeyahay maasha allah xuquuqahoodu inama wada dhammaystirnay laakiin wax badan badan baynu sanad walba sanadka ka dambeeya aynu soo gaadhnaa madaxweynaha reer Soomaaliland gaar ahaan reer Togdheer oo ay ugu horeyso hooyaday macaan waxaan leeyahay waa mudan tihiin maalin kasta in laydin maamuuso oo laydin mahad celiyo waad mahadsan tihiin juhdiga dadaalka iyo horumarka aad bulshada ugu jirtaan waad mahadsan tihiin caqabadaha nolosha ee adag sida aad uga dabaalataan waad mahadsan tihiin inaad tihiin warshadii dunida ugu qaalisanayd oo aad soo saartaan bini'aadamka oo ah waxa ugu qiimaha badan leh waxaan idin leenahay aad baad u mahadsan tihiin hambal iyo maalintiina qiimaha badan leh waxaan halkan u soo istaagay inaan idin hambalyeeyo hooyo kasta oo duruuf adag iyo xaalado adag ku jirta si ay heer u gaarsiiso ubadkii berri ina anfici lahaa nin kasta oo maanta heer gaadhay waxa ka dambaysa hooyo marka waxaan idin leeyahay hambalyo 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 hawooyinuhu waxa weeyaan lafdhabarka bulshada inteeda badan ama majooratigeeda waxaanay mudan yihiin mar walba in la sharfo maalin walba in la xuso maalin qudhanadiina maalin walba wan leenahay aynu istabaarushayno oo aynu istoorano oo aynu codkaysa siino waxaan aad iyo aad u taageerayaa inanta ah inaan ah dhibaata ku jirta waxaan leeyahay hadalkii maalinta dhoweeda kaasoo fiyaaday baan ku taageersanahay isuduwayaasha wasaaradaha cadaaladda diinta iyo awqaafta qorsheynta qaranka guddoomiyaha maxadka shaqaalaha dowladda ee gobolka Togdheer iyo xogayaha gobolka Togdheer oo iyaguna madashaasi ka hadlay ayaa wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska gobolka Togdheer ku bogaadiyey xuska maalintani dadaalka iyo juhdiga iyo ay muxuu ahay lafurka ay haweenkeenu kadib la soo noqoshadee Soomaaliya soo celinay lafurka ku jirteen midahoodii baa marka de meel garaa iyo talaabo maalintii la iskeey iyo xusuustii ugu dambeeyay ee sanad ka dhan baalayay hase dunida casriga ah hadii loo asteeyo la yiri maalintaas la xusay wax qabadkooda la weynayaa de waa la weynayaa la hooyo walaalo waxa la yiri
هاويكو ولفنور تنورشا جيس كستو أتكتو وحكاكا صوب حيسك هانتا وكول كاي وشدو وشران مالتا هاويكا توكو حيركي وغيرسي صويف بعد الحلقة نقاطة ونرى الشقالة هاكوني سجال بقولي سيدي كدبنا وحي قرمد من المالك الواسطي مالتا هاويكا دوينا ها سنة كيكو سجال بقولي شيء تدواتنكي سنة كيكو سجال بقولي سيدي إن كبدشني يتمكن أو هاوينا أيا صوتكم مريم مجالا نيويورك دالكا مريكا سيد البدان ساعدها شقد أو جابن مشهر ونكسن هي حق عد بحنتها أو وقت جاس بيجي ومريت كمريين حق عد بحنتها يبقى إنه وين تاجن هاي هواك هذه عتين وايدين حضرين إن بلا جوتان بقى دل يدل ليش يا جوتان بقى وايدين حضرين إن واحد من الأهل هاي نولادا هو مدرسة سيد أورام وشري حسكي نما حمد مالك وراح ما حمد وقت وراح ومدان للو كريم هيبت هي شرف لهذين ومد مير وقف سلطان هوين كم يقام كودة جنت اسلام حياة انو شاكتي ما لنت هوين كم وانو هبالي لله وما لنا دو كولا لغفصو انا منو حنو لنا هبالي كو سمال لان يا هوين كم اسلام كاو لو دو حنو لنا كان هانا كون قول كتغدير حلل يا بليو عمر قركا بلش تي في مقاله دبرعو مع من موقتين دما لحد احد يبدا لا غا سو ديريو ان كويلي كرتين اديكا اي دابا ديو جوغا غورياغا اي غوبتا دا شغل دابا مع من بوغو حرمها سمتن اما ذهب شيت سي ادو هاشو سم كارك سمت او اي بلس 1.5 جي بي داتا يكون تن دقيقه كو هذا ما شاء الله سو دوادا لجانقات شركة تلسوم محمل وحي الكود دياريسي أذيق إنترنتك أي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكالا قوالا هين وقوشي وإشاء بلكتيدا انتو سوق لنايو هذا البقم هاقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كون الدعوة ورركة عيارها إيو أونلين جيميسك هادبا محمل سوق الشقوريكا حفيسكا إيو قوبتا دا شقو فضلا نقال السوحيري نمبركا قابن